مناسبة لغو بحين يي أبال قدك قوابتا عافيماد دي أغوين أغونا في عن صوماليا أو لغو قبتي مغالة مقدشو أيا لغو قيمي يي حروما عافيماد كالدوان أوكاهو القلا قبل كان بنادر حفلة داس أيا وحاكسو قيب قلاي دمان بهد عافيماد كسيدة دخاتير تعيش بتالة دقار كاللولي إيو كوة دولدة إيو مسوليين سرسري أوكا كالسعودي قيبها كالدوان بلشدة isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Suudaanese ayaa ku guuleystay abaalmarinta isbitaalka ugu fiican ee isbitaalada gaarka loo leeyahay kadib qiimeyn ay sameeyeen Somali Health Awards kaas oo lagu doortay isbitaalka Soomaali Suudaanese inuu yahay isbitaalka ugu fiican sanadka 2022 ما أهان مركي ugu horeysay uu isbitaalka Soomaali Suudaanese uu ku guuleystay abaalmarintan sidoo kale isbitaalka Soomaali Suudaanese wuxuu ku guuleystay abaalmarinta Muqdisho Health Awards sanadka 2020 ka isbitaalka takhasusiga ee Soomaali Suudaanese waa isbitaalka ugu weyn ee gaar loo leeyahay kuna yaal degmada Hodan ee magaalada Muqdisho isbitaalka waxaa 2014 kii aasaasay ganacsato Soomaaliyeed iyadoo xilligaas bulshada Soomaaliyeed ay aad ugu baahi qabeen adeeg caafimaad oo lagu asteeyay hufnaan iyo tayo waafaqsan halbeegyada caalamiga ah ee loo jeediyay daryeelka bukaan socodka iyo bukaan jiifka ba isbitaalka Soomaali Suudaanese waxaa markiisii hore lagu bilaabay 10 sariirood iyadoo maanta uu sariiraha bukaanada la gaarsiiyay in ka badan 120 sariirood maanta isbitaalka Soomaali Suudaanese waxaa ka howlgala 22 dhakhaatiir oo aqoon durugsan iyo waay aragnimo u leh daweynta cudurrada kala duwan waxayna dhakhaatiirtaas ugu jiraan dhakhtarka cudurrada guud qalliimada guud dhakhtarka lafaha dhakhtarka maqaarka dhakhtarka caloosha gastroenterology dhakhtarka wadnaha cardiology dhakhtarka cunaha dhagaha iyo sanka ENT dhakhtarka haweenka dhakhtarka kelyaha iyo dhakhtarka kaadimareenka Cabdi Waxiid Cabdullaahi Daahir warbaahinta dalsan Muqdisho